shacabku gobolku waxay codsanayaan xuquuqdii ay lahaayeen inay helaan in ay la mid noqdaan gobollada dalka. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobollada dalka, sidaas daraaddeed matalaad inay ku helaan aqalka sare ay rabaan. Waxay rabaan maqaamkii in la dedejiyo. Annagana waxaan ka codsanaynaa bacdamaa dastuurka uu qeexayo qodobka sagaalaad, waxaan rabnaa maqaam ku imaada si nidaama, ku yimid si dastuuri ah, ku yimid si madaxda qaranka iyo dhammaan shacabka oo dhan lagala tashay. Waxaan kaloo rabnaa nidaamkaas isagaa mudan madaxweyne in shacabka uu ka soo bilaabdo, taladii shacabka lasoo ururiyana aan annaga hay-adihii usoo gudbinno oo ay ka mid tahay xukuumaddii iyo golahii shacabka iyo aqalka sareba, si go'aanada la gaarayo ay u noqdaan kuwo shacabka ka yimid. Kale shacabka gobolka Banaadir waa la socotaan oo dhibaatooyinka fara badan arrimaha amniga oon hadda xalinayno. Waxay kaloo codsadeen kulamada oo golaha shacabka gaar ahaan mararka ay kulmayaan waddooyinka oo xirxiran awgeed in loo qafiifiyo oo waqtiyada oo kulanka uu socdo waa wax la garan karo, laakiin in waqtiyada aan lagu dheereynin. Sidoo kale waxay codsadeen inay arkaan waqtiyada habeenkii oo kulamada qabsanaysaan si culeysku shacabka uga yaraado. Marka shacabku culeyskiisa wax yarayn karo waa annaga. Waxay kaloo codsadeen xildhibaanada sharafta leh inay degaan bakaaraha jidka soddonka, jidka warshadaha, si dowladnimadu u gaarto dhammaan gobolkoo dhan. Marka waxaan aad idinkugu maaragtay hambalyeynaynaa sida aad ugu istaagteen waddankan, dhammaan hay-adahoo dhanna, siiba baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa in howlahooda ilaah u fududeeyo. Shacabka gobolkan waxay diyaar u yihiin wax walba oo in laydinla qabto.